kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada galmudug isla markaana u dhexeeyey golaha wasiirada galmudug oo uu shir guddoomiyey madaxa golaha fulinta galmudug ee sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa looga hadlayaa xaaladaha guud ee ka jira deganada dowlad goboleedka galmudug uu ka arimiyo waxaana shirka laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in galmudug walaaca ayaa ka muujisay ergooyin ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta galmudug oo ka yimid deganada bari ee gobolka galgaduud si ay uga qayb qaataan shirka dib u heshiisiinta galmudug ee dhulsamareebka furmaya dhowaan waxaana golaha wasiirada galmudug ay sheegeen arrintaasi ay caqabad weyn ku noqon karto amniga dhulsamareeb sidoo kale waxay soo hadal qaadeen golaha wasiirada galmudug amniga dhulsamareeb oo ay sheegeen in maalmahan dambe uu ahaa mid aan wanaagsanayn kadib markii gacankoynta sugidda amniga laga wareejiyey ciidamada galmudug isla markaana si toosa ayaa ula wareegtay dowladda federaalka soomaaliya haddaba hadalkan ka soo baxay golaha wasiirada galmudug ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada dhulsamareeb ee caasimada galmudug uu ka furmayo shirka dib u heshiisiinta belaha dega galmudug isla markaana ergooyin badan ayaa kusoo qulqulayeen maalmihii ugu dambeeyey magaalada dhulsamareeb iyadoona ergooyinkii ugu badnaa abid ayay soo gaaraan magaalada dhulsamareeb kuwaasi oo iminka ku sugan gudaha magaalada iyagoona sugaya inay ka qayb qaataan shirka dib u heshiisiinta galmudug hase ahaatee lama shaacin xilliga rasmiga ah ee uu furmayo shirka wala way dhiman yihiin ergooyin kale oo matelaya beelo ku sugan deganada galmudug maxamed cabdiweli tooxow idaacadda kulmiye dhulsamareeb ciidamada xoogga dalka ayaa weerar ku qaaday fariisiin ay al-shabaab lacagta kaga qaadaan shacabka ku nool degmada buur dhuubo ee gobolka gedo farxaan maxamed xuseen ayaa warkan faahfaahinaya ciidamada militariga soomaaliya ee qaybta gobolka gedo ayaa waxay weerar ku qaadeen xarun ay al-shabaab ku lahaayeen duleedka degmada buur dhuubo ee gobolka gedo islamarkaana ay dadka shacabka ugu qaadi jireen lacaga baada sida ay sheegeen militariga soomaaliya sidoo kale militariga soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha al-shabaab oo ku sugnaa xarunta ay weerarka ku qaadeen militariga soomaaliya lagu qabsaday huub fara badan qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay howlgalka lagu qaaday dagaalamayaasha al-shabaab oo ku sugan duleedka degmada buur dhuube ee gobolka gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgalka ay qaadeen ciidamada militariga soomaaliya iyo hubka ay gacanta ku dhigeen intaba xilliyada ay qaadi jireen ayaa la gaaray markii dadka ay nala wadaageen muslimiinta oo meesha joogay ee baada macnaha ay u barta inay ka qaadaan yaan ku baxnay dhulka aada arkaysaan ee keynta oo dhulka ay ku dhuumaalaysan jireen haddira dhulka markaan gaarnay way ka baxeen way carareen si fool xun bay agabka xitaa kaga carareen cegada galaysan bustow kaba gurguran si fool xumeana meesha kaga aruurinay haddii marka ciidamada geesayaasha xoogga dalka soomaaliya ay soo garaana qaabkaasay samayn jireen marka ay ka maqan yihiin ummadda ay dhici jireen oo si nabaan darre ah bay ula dhaqmi jireen alxamdulilah ummaddan way noo duceysay sidii marka horeba aan ula dhaqmi jiray ee wanaag badnay ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed loogu bartay oo u jirtay magaalada buur dhuubo 20 kilomitr ayadaas oo saakiya baara 20 aan ku baxnay haddana aan ku sugan alxamdulilahi rabbilcaalamiin ururkii aagu susa markii ay meesha aan gaarinna ay ka carareen haddana maxay ahayd dadkii bulshada aan la joogno ayadaas oo baadas ay qaadayaan ummadda ay ku dhibaataynayaan qaraxyada iyo madax jibiska dhammaan mushaaraadka looga dhigayo ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa baadas ay qaadayaan in dadkii ay ku waajibta ay siiyaan ilaahayna ay ka cabsadaan wixii ay ku geysanayiinna ay tahay wax ummadda ay ku dhibaataynayaan dadkii waa soo dhaweeyeen waana loo loogeen alxamdulilahi rabbilcaalamiin militariga soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxay gobollada dalka ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay doonayaan inay al-shabaab kaga saaraan deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha al-shabaab ee ka tirsan gobolada dalka iyadoona dhaqdhaqaaqyadaasi al-shabaab loogu qabsaday deegaana ay al-shabaab horey gacanta uga hayeen ee ka tirsan gobolka shabeellaha hoose ciidamada booliska somalilan ayaa gacanta ku dhigay rag dilka geystay magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan sidoo kalena ciidamada ayaa waxay soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya yunis duraan cali ayaa warkan dhammaystiraya wararka ka imaanaya magaalada hargeysa ayaa sheegayay in ciidamada booliska somalilan howlgallay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi ay ku soo qabteen rag dil ka geystay hargeysa iyo qamri ay isticmaalayeen raggan ayaa jid u galay gaari ay saarnaayeen tahriibayaal ah kana yimid dalka etoobiya waxaana rasaas ay gaariga ku fureen ay ku dileen laba haween ah iyagoona dhaawacay laba qof oo kale dhammaantoodna ah dad ka soo jeeda qowmiyadda oromada ee degta dalka etoobiya
ciidamada booliska Soomaaliland ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan saddex eedeysan oo sidoo boolisku ay sheegeen ku lug lahaa dhacdadaasi hubki ay adeegsanayeen iyo gaari isticmaaliyeen. Sidoo kale ciidamada ayaa guriga ka soo qabteen saddexdan ruux, waxay ka soo qabteen qof haweeney ah. Taliye ku xigeenka koowaad ee ciidamada booliska Soomaaliland sareeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fuxle oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa ka warbixiyay howlgalkaasi ciidamada booliska ay ku soo qabteen ragaan gacan ku dhig lahaa. Waxaa dhacday niman burcad ah oo u galay wadada niman taariib sida halkaasoo ay ku dileen laba dumar laba nin ay ku dhaawaceen oo oromadii ah. Dhammaan ciidanku siduu uga howlgalay oo ahayd aad u sarreysa isla markiiba ciidankaasi dabagal iyo jidgoyn ayay u galeen nimankii falkaa geystay gacantaana ku soo dhigeen. Nimankii gacan ku dhiiglaha guri bay galeen qorigii iyo yab soo daay dhigeen. Ciidanku wuu ka dabagalay isagu wuu ka dhacay dusha sare ayuu maray huruufka ayuu raacay ciidanku waxay ku qabteen meel xoogaa u jirtay guriga. Guriga hubka la dhigay waxaa loogu tegay khamri tiradiisu ay dhan tahay 861 liter. Allah yaa hal qof oo dumar ah oo guriga joogtay. Sidoo kale saddexdan eedeysan ee la qabtay ciidanku gacanta ku dhigeen gacan dhiglu ee geystay jilka waxay ahaa way sakhraansanaayeen iyagoo khamri cabsan ayay falkan galeen. Kadibna gurigan aanu ku qabanay 861 liter ee khamriga ayay soo galeen uu soo galay oo hubka u dhigtay labadii baabuur ee lagu galay faldembiyeedka ee nimanka burcadda jidgoynta gaadhigay wateen gacanta lagu dhigay gaadhigii odamada siday ee taariibta wadeena sida gacanta lagu dhigay labadii baabuurba waxay yaaliin saldhigga gacan libaax ayay ku celisan yihiin. Baaristiina waa socotaa maahan markii ugu horreysay oo dad tahriibayaal ah lagu dilo magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland. Yunus Duran, aad ayaad u mahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gadana waxa ay sheegayaan in saraakiisha ammaanka ee maamulka Jubbaland ay go'aan ka qaateen odayaashii dhowaan ay cafiska u fidisay Al-Shabaab, waxa ayna u diideen inay dib ugu soo laabtaan deegaanada maamulkaasi. Ku dhawaad 24 oday ayaa la sheegay inay haatan ay ku xayiran yihiin duuleedka magaalada Bareed Xaawo ee gobolka Gado. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in maamulka magaalada la sheegay in odayaashaasi ay u diideen inay soo galaan magaalada Bareed Xaawo kadib markii ay la soo kulmeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xildhibaan ka tirsan ismaamulka Wajeer ee Kenya ayaa ka badbaaday isku day lagu doonayay in lagu dilo. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya nooga soo diray. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar shalay gelinkii dambe ka dhacay waqooyiga ismaamulka Wajeer, waxaana la sheegayaa in weerarkaasi uu ka badbaaday xildhibaanka laga soo doorto halkaasi. Waxaana dadka deegaanka ay xaqiijiyeen in xildhibaanka waqooyiga Wajeer Axmed Ibraahim Cabdisalaan uu ka badbaaday weerarkaasi Khamiistii ka dhacay halkaasi, iyadoona weerarka uu ka dambeeyey iyadoo kooxo hubaysan ay kulan wacyigelin ah oo halkaasi ka socday isku dayeen inay joojiyaan, kaasi oo looga arrinsanayay arrimaha tirakoobka iyo dadka deegaanka sida ay uga qaybgeli lahaayeen kulanka oo lagu qabtay meel u dhow masaajidka masalaala deegaanka lagu magacaabo. Waxaa ka soo qayb galay shaqaalaha tirakoobka iyo dadka deegaanka, iyadoona looga arrinsanayay in tirakoobka si weyn loogu diyaar garoobo. Hase ahaatee, waxaa muuqatay in mar qura laga warxiray rasaas isqabsatay. Mudane Cabdisalaan ayaa kormeer waxa uu ku sameynayay deegaanada si uu u qiimeeyo diyaar garowga dadka iyo tirakoobka sida ay u suurageli karto maadaama xaalada abaar ah deegaanadaasi ay ka jiraan, isla markaana dad badan oo xoolo dhaqato ahaa ay isaga barakaceen oo ay galeen wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Markii xildhibaanka uu la hadlayay dadka deegaanka iyo shaqaalaha loogu talagalay in tirakoobka ay sameeyaan, ayaa halkaasi waxaa soo gaaray kooxo maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab qabiil kuwa oo codsaday in la joojiyo kulankaasi. Hase ahaatee, ilaalada xildhibaanka iyo kooxahaasi ayaa rasaas isweydaarsaday. Amniga Cabdisalaan ayaa si weyn loo sugay, iyadoona
kooxii weerarka soo qaaday ay gubeen gaari ay lahaayeen kooxaha tirkoobka inay ka shaqeeyaan loogu talagalay, inkastoo khasaare nafeed uusan jirin. Ragga hubeysan ayaa sidoo kale waxa ay wacad xumareen in ay sii wadi doonaan weerarada noocan oo kale ah haddii aysan dowladda joojin. Tuulada Maalguufu, xildhibaanka iyo kooxda qaabilsan in tirkoobka ay fuliyaan ayaa waxay caddeeyeen in ammaanka uu yahay mid marba marka ka dambeysa sii xumaanaya, iyagoona ka codsaday mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka in xil weyn ay iska saaraan. Taliyaha guud ee ciidamada ku sugan gobolka waqooyi bari Kenya ayaa waxa uu sheegay in ay xaqiijinayaan ammaanka inta tirkoobka uu socdo, iyadoona deegaanada fogfog ee dadka reer miyiga ah ay ku nool yihiin la geyn doono ciidamo ammaanka dadka tirkoobka sameynaya suga. Balse dhacdadan ayaa waxay tahay mid walwal ku abuurtay dadka ku nool ismaamulka Wajeer. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi. Wararka subaxda idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Markana wararkii dibadda. Qaxootiga muslimiinta ee ku nool Bangladesh ayaa diiday inay ku laabtaan dalka Myanmar, iyaga oo ka cabsi qaba in la beegsado haddii ay dib ugu laabtaan waddankooda. Marwa Ambiya oo ah hooyo ku nool xerada Islaabank, haysatana gabar yar oo 1 sano jir ah, ayaa sheegtay haddii ay dib ugu laabtaan ay dhiman doonaan Myanmar weeyaane. Waxay dileen 4 ka mid ah qoyskeena, ilaa iyo haddana ma garanayo sababta ka dambeysa. Nin kale oo haweeneyda deris kula ah xerada oo lagu magacaabo Sultan Cali ayaa isna tilmaamay intii uu ku laaban lahaa Myanmar inay u dhaanto inuu isdaldalo. Si kastaba ha ahaatee, gawaari loogu talagalay in lagu qaado qaxootiga ayaa dib ugu laabtay Myanmar, waxaana xukuumadda Bangladesh ay sheegtay inaysan qasab ku lahayn